xaalad cabsi iyo jah wareer abuurtay ayaa ka taagan magaalada Jigjiga ee waddankaasi Itoobiya kadib markii ciidamo Saaka ka soo kicitimay Addis Ababa isla markaasina ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Itoobiya ay magaaladaasi qabsadeen wararka ayaa sheegaya in magaalada ay bililoqo ka jirto isla markaasina aanay jirin cid gacanta ku haysa amaanka magaaladaasi boqolaal qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen dhacdadan militarigu kula wareegayeen magaalada Jigjiga. Warbaahinta Addis Standard ayaa barta Twitter-ka ku soo bandhigtay sawirro muujinaya ciidamada militariga oo saaran baabuurta gaashaaman oo ku sugan magaalada Jigjiga gudaheeda. Waxayna intaasi ku dartay in ciidamadu ay gaareen caasimadda dowlad deegaanka kadib markii ay ku guul dareysteen isku dayo lagu yeedhayay madaxweyne Cabdi Cumar Diilay oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Jigjiga. Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad deegaanka Itoobiya ayaa xaqiijiyay in ciidamada federaalka Itoobiya ay la wareegeen xarumihii dowladda isla markaasina ay khalkhal geliyeen shacabka. Waxayna mas-uuliyiintani intaasi ku dareen in aan la ogeyn halka uu jaaniyo cilib dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Iilay. waana la qabsaday cad madaxtooyinka nafto waa la weeraray waan la xiriiriyey madaxweynaha meel sugan yahay ma garanay waan ku sugannahay xaalad adag oo loo baahan yahay shicibka iyagu inuu maanta dadnimadiisa caddeeyo Itoobiya maanta waa qowmiyado inay qowmiyadi caawayna qabsato iyadoo awalba tulli soo maraysay waa ayaan darro iyo dhimasho ummadda soomaalida ee dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya gaar ahaan Jigjiga waxaan leeyahay xoogaa militariyna soo galay xoog nagaga saara istifaac baan u baahanahay kakacaan idin lahay kakaca waxaa ku waabareysannay ciidamo aad u tiro badan oo gaashaaman oo lagu soo shubay magaalada Jigjiga guud ahaan xarumaha dowladda madaxtooyada xarunta xisbiga iyo dhammaanba goobaha mataqaanaa shacabka ay ka adeegtaan intaba waxaa dhibaatooyin iyo hagardaamooyin aad u fara badan ay ku hayaan waa shacabka madaxweynihii iyo mas-uuliyiintii ugu sarreysay deegaanka hadda xaalad ay ku sugan yihiin ma garanayno waxa weeyaan madaxtooyadii waxaa isku weeraray ciidan aad u tiro badan xaaladda in ay dileen inay mataqaanaa afduubeen iyo waxay hadda xilliga madaxweynihii ku sugan yihiin ma ogin taasina waxa ay mataqaanaa jabinaysaa nidaamkii federaalismka constitutionkii waddanka u yaalla shuruucdii dalka u taalay waxaana samaynaya waa dowladda federaalka ugu horreeya ra-iisul wasaaraha waddanka marka waxaan leenahay dadka shacabka ee soomaalida Itoobiya waa qoomiyado waxaana qoomiyada soomaalida dowladda deegaanka soomaalida Itoobiya ha loo istaago midnimadeenna ha loo istaago mataqaana isku duubnideenna ha loo istaago sidii loo difaacan lahaa waddankeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna cid kastoo inagu soo cadgudbaysana maanta waxaan haysanaa jaansi in laynoo addoonsado maaha sidii awal laynoo addoonsanayay in laynoo dhibaateeyo sidii awal laynoo dhibaateynayay ma aha haddaan qadiyadeenna iyo sharafteenna maanta difaaci weynana inaan dayuusiin doofaaro aan noqonayna ayaaga kaca marka waxaan u baaqayaa dhammaan dadka soomaalida ee dibida daafiyada joogana in arrintaa la socdaan in laga diidiyo in cid kastaba mataqaana dareen wadani ay muujiso isla markaasna si degdeg ah hawshan wax looga qabto soomaalida Itoobiya caruurtii waxaan ku waabarisanay iyadoo kaare iyo beebe iyo ciidan xoog badan ku wareegsan yahay ciidanka wax loogu wareejiyey wax loo keenayna ma garanayno kor baana laga qabsaday dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya dowlad deegaan buu ahaa dee soomaalida Itoobiya dalka Itoobiyana wuxuu ku dhisnaa federaalism federaalismka dalka Itoobiya uu ku dhisnaa qoomiyad dalka Itoobiya ka mid ayaanu nahay federaalkuna wuu noo dhexeeyey marka maadaama dastuurka dalka Itoobiya ay dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya ay ku dhisnay dastuurka Itoobiya waa la jabiyey in la jabiyeyna waanu arkaynay anagu waayeen oo dhan laakiin waxaanu islaynay ninkoo dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya ah dastuurka inuku aan ansaxiseen ha u hor jabinina qoomiyad baan lagu soo duushay ra-iisul wasaarihii dalka aabihii qoomiyad buu noqday jiro madaxweyneheennu dowlad deegaanka soomaalida Itoobiyana maanta meelu ku sugan yahay cid war u haysa ma jirto golihii dhexe soomaalida dhammaan goobihii muhiimka ahaa ciidalamo waxa weeye mataqaanaa dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya deegaanka min mooyaane ilaa iyo dawanle xuduudda waxa weeye mataqaanaa ku harereysan sugayay buu ahaa waxa weeye mataqaanaa aanagu isma aanaan lahayn cadow dalka ayaa tihiin waxa weeye erayo fara badan oo waxa weeye mataqaanaa ay kicinaya shacabkanaga oo secondary citizen laga dhigayo ayaa waayaha ra-iisul wasaaraha dalka afkiisa uu ka sheegay waxa weeye Saaka waxa weeye mataqaanaa 80% looga hadlayaa yuu shacabkii ku leynayaa xabaday hadda ridayaan baa layidhi inay dad dhinteen inay waxa weeye dhaawacmeen waan idiin soo sheegay.